شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا شكرا فاضل سائلت بك لو وحي الله هاي وحنا هاي قبر ير أني قو أه أو إلهي أولاد يبدا غي إشكلوك أه ما يزعل أني قلو أنت على هاي نا أن إسي سني أيان كشو تجي تري أفريكا أو وحنا ميد قربها قال هان يروب مركي أنا هلكاس إميد وحنا قعنت أو قلي هذا رقبة إن إيهو ساسيي وحوال بوانا نقو ربانا إيسمي وليبنا وحوسي درا أيان لا هاي waxuu ninkaasi nagay jiray dhaqtarka waxa uu noo ahaa turjumaan wax walba oo aad u baahanana waa uu nasi jiray xilli walba oo aad u baahanana wax naga jirnay caawinaadiisa laakiin waxa uu wata khiyaano aakhirkiina waxa uu ku riday dambi oo waa dambaabay oo waxaan sabay ay leedahay jogaldaan markii dambe oo aan soo baraarugay oo aan u sheegay in nin tabay waxaana ay khalad ahaayeen wuxuu ku yiri nin taa maqan ee afka jira waxba kuma taraya iska fur ninkuna waxa uu ahaa nin wanaagsan markii aan ka cabsaday inuu furana wuxuu ku yiri aan ku fura ilmahayga ii soo dir aniguna waa ka diiday ayay leedahay sheekhuna saadig arrintii way sii xumaatay qoyskii anigu aan ka dhashay ayaa ogaaday ninkiina waxaa loo sheegay in reerkiisa uu nin kale maamusho ninkanina waxa uu ahaa nin khayr beele ah oo gabar walba oo qurbaha ku dhisan dhaleeliya kadibna meel cidla ah soo fadhiisiya markii uu dambi ku rido ama uu reerkeeda ka saaro dhibaato weyn ayaa ahaysata oo ninkii xataa hadda aan horey u qabay caafimaadkiisu ma wanaagsana ayay leedahay shuukr alfaadil ilmihiina way koreen oo waxay u baahan yihiin aabo aniguna waxaan u baahanahay nin ninkii horena ma hayo sii dambena meel cidla ayuu iiga dhaqaaqay ayay leedahay shuukr alfaadil iila soo duceey hadda waxaan la imid ayay leedahay toobad keen arrintayduna way cakiran tahay maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sheekhuna alfaadil falyatafadal mashkuuran wamaa joola alxamdu lilah wassalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam horta su-aashan oo kale waxay aada ugu wanaagsan tahay gabadhan oo kale inay dad culumo ah oo meesha ay joogta jooga inay hor fadhiisato iyadoo bablican hadda intaas yacni kun iyo ka badan qof ay ku jiraan iyadoon hawada loo soo marinin maxaa yeelay su-aalahan oo kale waa su-aalo khatara weeye. Waxaan markaa aan kugula talin lahaa sida aad sheegtay, haddii ay tahay horta waad khaldantay ninka hadda aad adigu habaar qabaha ku tilmaantayna, asagu hadduu habaar qaba yahay adigu ma aada sheegin waxaad qabto, miyaad ducaysan tahay? Ineenay adigaa ninku qabay ood og tahay inuu ninku qabay ayaad ninkan isu dhiibtay, inuu ku xoogayna ma aada sheegin. Haddaad madax bannaanaan lahayd oo ninkani maxaa la yidhahdaa qaab guur kugu soo geli lahaa oo shaytaan halkaa wax idiin qurxin lahaa, waaba la dhihi lahaaba shaytaan baa u qurxiyey. Laakiin nin baa ku qabay, caruur baad u dhashay, inaad islaan la qabo oo naag la qabo oo caruur le inaad tahay adiga ogaa, marka ma asagaa inkaar qaba amise adaa inkaar qaba? Horta waxa weeye marka koowaad ilaahay u soo noqo oo ilaahay u toobad keen. Markii u horreyseed aragtay inaad dhib ku socoto, inaad ka istaagto oo aad arrintaa ka tanazusho, oo boqolaal tarjumaan baa jira e oo dumar baa wax kuu tarjumi kara e oo niman kaloo akhlaaq laha kuu tarjumi kara e in ayd kuwa kala dooratana xaq baad u lahayd. Si kastaba ha noqote e ninkii markii uu ku yidhi carruurtayda ii soo dir, waxay ahayd inaad u dirto. Hadda waa kan shalayna waa tala xumayd, maantana waad orod daran tahay ninkii soomaaliyeed oo yidhi oo kale wey. Hadduu ku yidhi haddaad ani iga tala baxday carruurtayda ii soo dir, horta inaad u dirtaba ahayd. Saacadda aad ku soo gaadhay inaad dhahdo ninna ma hayo kanna ma hayo carruurtana waa igu waaweynaadeen. Ilaahay usoo noqo subxaana wa tacaala, attaa'ibu kaman laa damba lah, qofka ilaahay u soo noqda ilaahay waa ka toobad aqbalaa subxaana. Godadkii hore ee lagaa qaniinayna mar labaad yaan lagaa qaniinin baan ku dhihi lahaa.
هذا ترى إيجاد دور يسوع أرورت أبوه دوجي سواد دنكي متشرو ها أوجي أرورت أبوه هكو كريو ودن إسلام هكو كريو أدوغونا أتكر رئيسات ويبقى هذا المكو غسو كوريا والبهار كود أتكر رئيسات المها هورتا أبوهد أقوي بان كوريه لها أدوغونا توبات صادقة هذا الله تبين الله سبحانه وتعالى وطوبات أقبله وحان كوريه لها الزوج كاريه هورا ساسابو إنو كفري بان أفهمي سو معها وأسأل أفهمي ما فرين شغلان فاد الولي كبسي دارن بطاسي أدو سفرين كبسي دارن وأرن أبي يادو دي بضان وحانو فهمي إنو فري هسا يا شيها دو سفرين لكن أطوبة صادقة الله تمت صدح عادو مركي كود لماتو ننكاغو خيار بوليها إنو كوها يستوي إنو كفريه intaad u tagto oo sasaba waxa dadada waa kan oo taayib baan ahay oo ilaahay baan u soo noqday subhanahu jalla wa ala waxa weeye reerkaygi iyo caruurtaydi baan doonayaa halkeen ku dhe haduu saa kugu qaatana arag hadii kale uu kugu qaadan kari waayana haddii caruurtiisa ha kugu tarbiyeeyo meel wanaagsan عرورت اوجي ايان كرده لها الهينا وحان كاقبر يا اديغا ايو انيغا ايو انت مسلمين تابا كل جن وان دنبابنا يا الهي انو نوفض دايو او دنبغا يقعد افا سبحانه وتعالى رقنا وحان ليا هاي وارقبناها مسلمات كا الهي اوغبقا اوغبناها مسلمات كا اها كو عيارنا او تشركو ده هكو عيارنا او واقبليهيني او واولاليهين او واهو يوينكين او واهبر يريهين او واهدوينكين او ماليك اغا بحثان ايان مالي قبلها مسلمات كاها اغفة الي سننا لغضبا نقانا ايو وانكو عاوينها يا ايو الهي اللغبق سبحانه جل وعلا نكا اصغان الهي اوصان نغضو نن رير لقبا ايو فسهاديي عقوبة أدق باكسو أرورتي ننك الرير لقب أدب مرا رير حاس كيسا وحاويان عقوبة خاص أبو النبي أشيغي إيا ننك كزين استجبال درس كأه إيا ننمقا حاس كيسا ننك كزين استا عقوبة قوني أهو كزياسا زيند عادقة عقوبة بيضة أيو النبي أشيغي صلى الله عليه وآله وسلم إلهي وحان كبر يا مرلا وذي مرصد حاط إنو إلهي نغا توبد أقبله سؤالها النوع عنو كلام مركي يمادان وحان شعلان لها إنو أتغان ذاتك أدلو إي علومة أه إي ميشي تشوغان تشوغة أو سي هوس أقعمة جيل تشيرو هوس با لورد قاية أرين تابا أسترو علومة محالي لذا أولتك ذاتك نسينا أنقنين يعني إنا نبون بونين إنو حمان سينا أرين تو أين أنقنين برشدة أو أنغا وحدة وين إنه أنا فسهاد أقول والله أعلم ما شاء الله جزاك الله خير وأحسن الله إليك شكرا الفاضل الله سبحانه وتعالى هكو بركيو هنكو ونجيو هكو رسول صار مع النبيين وسدتنا وشهداء وحسن الله شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا دربي شكرا يا شكرا يا ربي شكرا لليه كدبنا ملء الله أشوف لي فيها مركب قدام بكره ذو أبا وغير كذا كثاره لبعد توين أي أهي ستاء وننكي حتى هذا أن هرأي قبي أعتماد في سمو ولا سناء إلا لها شكرا الفاضل المهن هو يكرين ووحي أباهيهن أبا أنونا وحن أباهنا حي من ننكي حرانا ما هيو سيدا بنا بل الله يغدا قاتا إلا لها شكرا الفاضل إلى السود دعي هذا وحن لقي مد أي لذا هاي توبة كان رنت يدنوي عكرنت هاي ما حد يقول ترى النساء كل هذا شيء من الفاضل فليتفضل مشكورا ومأجورا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أرت السؤال شنو كلا وحي آذ وجو نفسنت هاي جبرنا كلا إني ضبع لماء
oo meesha ay joogto jooga inay hor fariisato ayadoo babligan hadda intaas yacni kun kun iyo ka badan qof ay ku jiraan ayadoon hawada loo soo marinin. Maxaa yeelay su-aalahan oo kale waa su-aalo khatara weeye. waxaan markaa aan kugula talin lahaa sida aad sheegtay, haddii ay tahay horta waad khaldantay, ninka hadda aad adigu habaarqabaha ku tilmaantayna asagu hadduu habaarqaba yahay adigu ma aada sheegin waxaad qabto, miyaad ducaysan tahay? Inaanay adigaa ninku qabay ood og tahay inuu ninku qabay ayaad ninkan isu dhiibtay, inuu ku xoogayna ma aada sheegin. haddaad madax bannaanaan lahayd oo ninkani maxaa la yidhahdaa qaab guur kugu soo geli lahaa oo shaytaan halkaa wax idiin qurxin lahaa, waaba la dhihi lahaaba shaytaan bay u qurxiyey, laakiin nin baa ku qabay, caruur baad u dhashay, inaad islaan la qabo oo naag la qabo oo caruur le inaad tahay adiga ogaa, marka ma asagaa inkaar qaba amise adaa inkaar qaba? Horta waxa weeye marka koowaad ilaahay u soo noqo oo ilaahay u toobad keen. markii u horreysayd aragtay inaad dhib ku socoto, inaad ka istaagto oo aad arrintaa ka tanazusho, oo boqolaal tarjumaan baa jira eh oo dumar baa wax kuu tarjumi kara eh oo niman kaloo akhlaaq laha kuu tarjumi kara eh, in ayd kuwa kala dooratana xaq baad u lahayd. si kastaba ha noqote eh, ninkii markii uu ku yidhi carruurtayda ii soo dir, waxay ahayd inaad u dirto. hadda waa kan shalayna waa tala xumayd, maantana waad orod daran tahay ninkii soomaaliyeed oo yidhi oo kale wey. hadduu ku yidhi haddaad ani iga tala baxday carruurtayda ii soo dir, horta inaad u dirta bay ahayd. saacaddanaad ku soo gaadhay inaad dhahdo ninna ma haya ka taa'ib baan ahaye oo ilaahay baan u soo noqday subxaanahu jalla wacala, waxa weeye reerkaydii iyo carruurtaydii baan doonayaaye xalkeen ku dheh. hadduu saa kugu qaatana arag, haddii kale uu kugu qaadan kari waayena haddee carruurtiisa ha kugu tarbiyaya meel wanaagsane, carruurta uggee ayaan ku dhihi lahaa. ilaahayna waxaan kaaga baryay adiga iyo aniga iyo inta muslimiinta aba kulligeen waan dembaabnaaye ilaahay inuu noo fududeeyo oo dembiga iyaga dhaafo subxaanahu wa tacaala. raggana waxaan leeyahay war gabdhaha muslimaadka ah ilaahay ooga baqa, oo gabdhaha muslimaadka ah ha ku ciyaarina, oo jirkooda ha ku ciyaarina, oo waa gabdhihiinnii, oo waa walaalihiin, oo waa hooyooyinkiin, oo waa habaryarihiin, oo waa eedooyinkiin, oo meelay kaaga baxsanayaan ma leh. gabdhaha muslimaadka ha oga faa'iidaysanina luqad baan aqaanaa iyo waan ku caawinhayaa iyo ilaahay ha looga baqo subxaanahu jalla wacala. ninka asagana ilaahay ha u soo noqdo nin reer la qaba ayuu fasahaadiyey, cuquubo adag baa ku soo aroortay ninka reer la qaba u daba mara reer xaaskiisa. waxaa weeyaan cuquubo khaas abuu nabigu u sheegay iyo shukran faadil faa'iidada kale waxay leedahay, waxaan ahay gabar yar aniga oo ah oo ilaahay owlaad iigu deeqay isku nuug ah, ma u jecel aniguna aan jeclahay na aan isaysanay ayaan kasoo tegay tiri africa oo waxaan imid qurbaha gaar ahaan yurub. markii aan halkaas imid waxaan gacanta u galay habaarqabe ihoosaasiyey wax walba oo aan anigu rabana ii sameeyey, welibana wax kusii daraa ayay leedahay. waxauu ninkaasi nagee jiray dhakhtarka, waxa uu noo ahaa tarjumaan, wax walba oo aan u baahannana waa uu nasii jiray, xilli walba oo aan u baahannana waxna heli jirnay cawinaadiisa, laakiin waxa uu watay khiyaano, aakhirkiina waxa uu igu riday dambi oo waan dambaabay oo waxaan sameeyey ayay leedahay.
markii dambe oo aan soo baraarugay oo aan u sheegay inina tabay waxaana ay khalad ahaayeen wax ugu yiri nin taa maqan ee afka ka jira waxba kuma taraya iska fur ninkuna waxa uu ahaa nin wanaagsan markii aan ka cosaday inuu furana wuxuu ugu yiri aan ku fure ilmahayga ii soo dir aniguna waa ka diiday ayay leedahay sheekhuna saadig arrintii way sii xumaatay qoyskii anigu aan ka dhashay ayaa ogaaday ninkiina waxaa loo sheegay in reerkiisa uu nin kale maamusho ninkanina waxa uu ahaa nin kheyr beele ah oo gabar walba oo qurbaha ku cusub ama ma hayo caruurtana waa igu waaweynaadeen ilaahay usoo noqo subxaana wa tacaala attaa'ibu kaman laa danba lah qofka ilaahay usoo noqda ilaahay waa ka toobad aqbala subxaana godadkii hore ee lagaa qaniinayna mar labaad yaa lagaa qaniinin baan ku dhihi lahaa haddaad tala iga doonayso caruurta aabahood u gee soo waddankii ma jiro ha u gee caruurta aabahood ha kuu koriyo waddan islaam ha kuu koriyo adiguna aad ka raysatid dhibkooda ilmo kugu soo koraya walbahaarkooda aad ka raysatid ilmaha horta aabahood u gooy baan ku dhihi lahaa adiguna tawbad saadiqa haddaad la timid allah subxaanahu wa tacaala baa tawbadda aqbale eh waxaan ku dhihi lahaa zawjkaagii hore sasabo inuu ku furay baan u fahmay soo ma aha waa saan u fahmay ma furin shiikhuna faadil weli kaba sii daran ba taasi hadduusan furinna kaba sii daran waa arrin aad iyo aad u dhib badan waxaan u fahmay inuu furay hase yeeshee hadduusan furin laakiin aad toobad saadiqa aad la timid saddex caado markay kuu dhammaato ninkaagu khayaar buu leeyahay inuu ku haysto iyo inuu ku fure intaad u tagto oo sasaba waxaad dhadaa waa kan